ahayse dad badan oo calaftoona sacuudi carabiya sidoo kale sacuudi carabiya boqol salmaan khadkii waa ka xiray. Maanta dhan bay leefkaa moodaysaa inuu leef yahay, oy maanta dhan kusoo celcelinaysaa dhalaw dhalaw dhalaw, hadhuu bay ku qabsanayaan oo qaar baa cay kusoo dhigaya maxaad nooga qaban lahay, qaar baaday doonaan iska kaasoo ammaanaya, qaar baa waxay doonaan wad yaabaysa. Haddaba dadku ha barto marka aanu leefka ku jirno iyo markaanaan ku jirin. Bartani waa bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Jof iyo Jahorad. Haddaad u baahan tahay inaad la socotid barnaamijyadayada ama aad ka qayb qaadatid, ku taxnow barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee Jof iyo Jahorad. Aqliga ha waayina asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa suldaankii tabarucaad, waa leefafka beenta adadka ha laga daayo, waa dadka malaayiin tabarucaad baad bilaabi doontaane ruqsadda annaga idin siinayna. Soo kufid iyo soo jabidna annaga qalin idinku qorayna. Ummadda muxuu la hor imaado leefafka bugtaha ka daaya? Waxay iskaga wada qoodanayaan calaftoon only, taswiiraha iyagay saaranayaan, dadkiina run bay moodayaan, labadayada lambarna way kusoo qorayaan, waa been. Haddaba iska ogaada asxaabta sacuudi carabiya ku xaniban iyo isay walaahidan iswidenberka u jiifta, waa waan yaabay wax lambar iswiden say wallaahi ay af soomaaliga jijibinaya uu iga gaban weyday uu iga gaban waayey warya war ka daaya hablahan yaryar say wallaahi da iskarastoona ku wada dhashay hawaalina ya raggan tagaasiilayaasha ee dhaxanta dushay UK jooga sidoo kale iyaguna waa rag waaweyn ilmaydaan ka baqay, waa ceebe, waa bir rabadaan dadka hawaalina. Master Chof iyo Jahorad markuu leefka ku jiro warkiisu waa cad yahay, si toosaad nooga daawanaysaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee Chof iyo Jahorad. Haddaba nasiibka ama afka ayuuna ku qadin, laba lambar baa halkan yaal, malaayiin baa Facebook-ga ka socda barnaamijyadayadii, kuna soo dul qorayaa lambaradayada. Annaga xaq waxaa loogu leh buugga horumarka, buugga cadaaladda waxaa xaq kule qofka. Anagu markaanu leefka nahayna soo garaaca unbaan wuxuu qabanaynaa, sababtoo ah dee intu leef buga hadduu fahmi waayo kaas anaga taila hadashaa ama ka ila hadlunba xaq ugu leh aan leef beena oon ku celis ahayn aan soo qaadan. Caawa barnaamijkani waa si toosa, habeen dambe daqiiqada kadib waxaad ku arki doontaan barta Facebook-ga, online baa laga soo dhigayaa, qaabkanan u hadlayaa xitaa waxbaba iskama bedelaba ilaahay amarkii, waan yaabaa kulkol kulka caruurta uu keento ay igu dhaadaan aaboy bal waxaan tay waa adigiyo noole, waan yaabaa sababtoo qaabkanunbaan kulkaan u hadlayaa. Waxa weeye leefkan haddaan kala hadlayo daqiiqada kadib baa la soo dhigi doonaa barta YouTube-ka, oo qaar afkooga iyo magacooguba gabay intay soo qaataan bay ummadda hunguriga kasoo ridayaan masaakiinta ku xaniban dalka Liibiya ee samafalayaasha iyo hay-adaha gargaarka u baahan. Ku darsoo hablihii Qaahira sidoo kale, habluhu way cawro kulul yihiin, habluhu war way cawro kulul yihiin. Hablahan Qaahira jooga ee batii ku xidhatay ee Aasiya Afrikaba diiday waydin cawriyayaan een bartan uga raadinayo habeen walba nin taraaglaa oo sheer la gasho ilo waa wada noolaashaya yurub imiga wax jacayl la yidhaa maba yaalba wada noolaashaya yaalla anaa arkay yurub dadkan weliba haggay joogaan la hadlaya yurub wada noolaanshaya yaalla jacaylkii wuu dhammaaday anaa beybi lagama yaqaan ma wada noolaanaa weeye habeenkiina wejiga barkimooyin baa layska saarayaa marxabaysiintii iyo ruumaatigii iyo jacaylkii iyo nimcadii way ku dhammaatay yurub yurub male way ka laalaabatay anaa idin iri way ka laalaabatay naf male ebde male yurub way ka dhammaatay wallaahi wada noolaanshaha yaalla jacayl ma yaallo. Haddaba hablahan Qaahira kasoo qaylinaya ee ECC adduunyihii ka xiray Cabdifatax Al-Sisi in aad barnaamijyadeeda aan ka baxay ama laba sano ka hor ama sanad ka hor ama caawood habeen dambe uga dhigtaan si toosa, haddaad nin tahayna dembi baad shaqaysanaysaa, haddaad naag tahayna aakhira meel kumilihid, aakhira meel kumilihid. Hablaha yareeda jannada in lagu macsuumo aan rabo, oo Rog Jof iyo Jahorad inay gurtaan aan rabo, haddaad waashid
meelnaba kuma lihid aakhiro. Kulli dad soo kufun baa waxaa samaynaya, dadka intiisa kale way xishoodaan. In yar waxaad moodaa inaynan yar dhiig lahayn dadkaas soo kufay, waayo waa dad soo waaya arkay, wax yar baad moodaa waa dad soo kufay, waayo anu waan kala qaana. Qofku marku soo kufa naxariista ka yara tagto, wacdaraa lasuma marsiiyey, ama nin ha noqdo ama gabar ha noqday, qof soo kufay inaduu hayrkiisa ku daa, nin soo kufay ka gudubo laba saar. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkan tabarucaad akhyaar fara badan baa u haysata meel lagu dibiro dhacsado. Khadka telefoonadan furaya hablaha yaryar ba ee waxa iigu daran jooga Almaaniya. De habla lama odhan kore, warma habla habla maaha dadkan hablaha dumarkan gacmaha kusoo lugeeyey, wallaahi gacmaha kusoo wada lugeeyey. Habla ma odhan kara sorry, waayo waa dad dumar waaweyn, waa daadii meydka. Inta waa saddex dhal, waa lix dhal, halkaasi doonaysa inta saddex jeer ay soo kufto laga cararay bay rabtaa barnaamijkayna intay mar usoo qorintayna kusoo ciyaartay ninkayga weyn ee kamaradu hayso qudhin iyo xeradeen miyay iga qabata. Waa may haddaba hablaha waan ka cabanaya Almaaniya jooga ee gacmaha kusoo lugeeyey, please please, meeshan waa tabarucaad. Markaad soo hadashid khadka telefoonada aan furo, waxaad si loolu odhanaysaa magacaaga iyo da'daada iyo waddanka aad beerka u jeeftay, adigu oo sidii wax noolu hadlaya si aan kuugu helo qof dhiiran. Haddii aad ciyaar wadidna khadka telefoonka waan jarayaa, blogna waan ku raacinaya, way waxba iskuma nihin. Raggu inuunbu ka daacadsan yahoo, xitaa kuuga kamarada gurfane kamarada yaqaana iyagu wuxuuga markii halkaa ku jiraan si adag bay wax u dhamaysanayaan, waayo raggu waa rijaaliin gubgubi dhashay. Raggu waa rijaaliin, laakiin xagga dumarka la mooda inay u janjeedho gaar ahaan Almaaniya waddankan de iska nimcaysan iskalastu Sweden. Talabaad waxaan uga faa'iideysanayaa intuu barnaamijkani socdo hablo jooga Norway, Denmark iyo waddankan la idhaahdo Austria oo lacagtii agoonta meel iska soo saaray tii yarayd ee aabahee dameer ku culay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anaguon magacdiina sheegayno sadaqadu waa fillaax hostel laga dhiiba, laakiin si aad baad u mahadsantihiin. Warkinun waa nasoo gaartay yaraydna waa la xidhiidha aad boqolkiiba boqol waa daanishka hablahan daanishku ninna ma rabaan buuqna ma rabaan labalaba awlaado joof la iska korsanayaan oo nimankoogii waa hore Ingiriiska ay tageen markay siitiisana noqdeen way iska nimcaysan yihiin looda daanishka iska dhaqanayaan digadaa looda iska shidanayaan duwii habaartoona uma baahna haddaba bartaanu kaga jirnaa lifeka waa bartaanu ku leenahay youtube-ka sheerta iyo subscribe-tuna waa xaggiina asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan khadadka telefoonadan bilaabaya ballankeenu waa magacaaga iyo da'daada iyo adigoon ciyaar wadin haddii ciyaar ciyaar iyo manaamanaa soo gasho meeshan lagama qoro anama qoro ku kalena xuro uu qori waayey hello السلام عليكم هذا القف في وجه الرجال كسو قيب كلمات هاي برنامج شو قر قر ورالك هكذا بناها ما عادي دا ورال hello ورال محمد سعيد محمد سعيد أتن وقت الجر هذا الخدك كاحل هل قد بيرك وتشيفته هرقيسة لباتن كل هرقيسة فروم هرقيسة بيرتي حرية دو بير كوتشيفا إيه محمد مساكوف طيب أير محمد وار نبا هايست أي وين مساكوفي من ناسها بلود بات شوك تادير مسيقر شو هذا يا نيو هرقيسة ما أنت كنك شقا كحونا أير دي ما يجيبا لك حري ما لحري تفشير باك عضي ماي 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 ماي
لكن واتو بان كرتي ما كول دونتين ما كول دونتين طامن ادم بات كلا كارتي ولا لي رنتو ان اسكو شيغنو وار ربا داني محمد سعيد وحاي نسكو شيغنو يا صاحب شوف يا جارد ما يساحب ولا بدما ولي ساحب حي ما اوكي مسجد الرمضان كما بحو مسجد الرمضان مسجد الرمضان كما بحو اوكي ادر مسجد كرمضان كما بحال رونا ساي مغنا كابده نيو هرغيسات فديده واخ كول دونتي دبر كو كو غراعه سعود كو كري ويدي اي دي مي كو دقت اد سعود كو كري واخ لو شيك وحاب اخلبنا انصوريا اوكي سيدا وكير هلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ما فايتو. كل صور دبوا برنامج كتبرعات. ما قاعد يبي ده ده ده. ما قاعد يميل أري هديجي اليوم موسى. محل غورا. هديجي اليوم موسى هديجي اليوم موسى ليه؟ أي يوم موسى؟ هديجي اليوم موسى إلى هبان تقول لي أيه محمد ضد بان هكذا وقعد السيا ولا على عيارته اللي قد دايو ورقد لي نيجي حريدين إن ما دري أنا أيه قوي بلعبينه بل إن السمارة صار طبعا نوصل ولا إن بعنا ضد هرتي أنا هيا هرتي هنقول مقعي وحباي هايست وحباي هايست أوني أنو سمارة ده يعني سكت ده برنامج شو قبل شدو ذن مو يعني سنو ولا قديشة عليو موسى إم ستير بات هاي قديشة عليو موسى لباتيش أنسان مسواك فتاي ما بنشرتاي ما يسكر عضي الله مستعان إن أديرو ما يستقيسي يا ما أكفنا هلو قدي كان موسى عليه هلو هلا مسوكفتي ما بنشرتي ما يسكر عدي ما يي يسكر على أنا أكفنا مربات كفتي مرنا واسكر عدي ما يي مسكر على أنا فيه واتسوكفتي ما يا يروح بابك كوكو داي نقد دايو مسواك كفتي وانه واقوى سياف قرنا يلا بنت كداري هلو ما يا مكين واقيش انا هذا غير بدي هاي طالع ما كفنا كاري وركيبه لدون ياي ورقاوي ولا شيء ما انا ما ادم ولا شيء بعطاي ما يا ادم ولا شيء اسمعي تنوش جوايا مش واتبرع عليه قد يشعر ياي موسى مسواك كفتي ما بنشرتي يا ما يسكر علي ما يستقيسي ما تاير ما كفرد يا ما يفيا والحمد لله اوكي انا باخذك كتيرا وربال ان محمد ما مغلسة محمد نيوهر قيسا سايبوك مغلسة شان بل قبضة سيادو أركتا قد يشع علي موسى قد يشع علي موسى واشن يلا باتن كير قد يشع علي يا والله مصطفى ها والله صاحب جمع أنا مني اللغة بس عين الفهم إيه صاحب اللغة قرر صاحب يردون لا عليك أو يدون تواتنا وصومالية إلى أولو أوليقا هدان تربروعات وقلي ده تيسا يسوق لي حقين قي يوي يولا لينا صاحب حقين قيني ولا إلى إلى بكم يا هذا الكلام انتو محاتر ورال
war waddankeed roortaa bay ku tiri ciyaartoy baa tii ya walaaliga daaya soo ciyaarta oo sameeya sanayaalina maxamed waan ku siinayna meeshan waa tabarucaad dad kale ma ku soo dabadayaan meeshan dad baa mudan ciyaar loo soo galo walaalay waan ku siinayaa anigu maxamedow saaxiibahaysiin qof kale saaxiibahayga. فرانسيسكا رو رابي تري فرانسيسكا رو ما يجي اليوم موسى لي يا برون صح مو صحيح هي ما كان شيء صاحب مين يعني يبوق يقرا ما عم قف خلي هاي صاحب شوفوا أديرو أديرو سل على النبي سل على النبي استمرنا من محمد قديشة على يوم موسى أديرو لو قط أفقر الصومالي قال نوع يدك كان الدوين سل فصحها مثل نحوها تكون هذا شعر أدوكم مثل بعض قديشة من الصوماليات بطاي على الصومالية ما كداري ماي haddaad soomaaliyateen nagula hadal luuqad afka soomaaliga ah ee naxwa ahayn ee fusxaha naxwe iyo fusxa baa jira haddaba anigu waxaan aqaanaa fusxaha igula hadal af carabiga ma taqaanaa qadiija calyow muuse roore halow walaal inan baa luuqadan ilaahay ku baray ku hadla kowdha qadiija قديش علي؟ إن بانك صوصينا يا إستقبل الوقت هذا كهذا إلهي أمرك يا ديات فرنسيس تم الطيوة بحالات في عن إن بانك صوصينا يا لمبرك نوان كه قرية يا سيدا أقول إن بيت شري أدس أفهم إنسان أو إستقبل الله يرادو آدم عليو فور أو إستقبل تشوغا ودنك ألمانيا حتى بقول على إن مدن كل واحد كل دارسان كن إنه يهر جيسو مشيرس كصوفر ديا وكما أفهميو أنا ولد اللغة الفصحية بانكو هذا السومالية مركا ولا الواد قرر عليها نسا إنا تصو كفتي إنا تصو جبتين إنا كاسا كاقاضي ما شنو واد تبرعات وحفي عن إنا إنا كاكو كحرو أفقيق ما فهمتي وليا فهموي وليا وليا وان بنشر يا وليا فهموي هذاك محاتر ولال وليار محي أفس وحن كقول هذا اللي لو قد ما فهمتي هل فهمتو صح ولا لا فهمتو فهمت شوية شوية لا شوية شوية يعني أنت في اللغة الفصحية في الصومالية هذا ولد البيضبية الجديد الألمانية بعدين أنا رقم تجيب في الولد اللغة البيضبو شناي بعدين أرهد أنت نويق بحصتها وريا إلهي ومدي سأقال نولا على إنا مبانك صوصينا يا ولا على أنها يدبر الله يسلبنا ماشا كمرض بها يسمشا يقول عبيننا أرهد أرهد لا يا قضي شاي أيا كبرتاي سوري ولا على وادي فهم سياسي ريال كيس كده أيوة كل هذا شر ولا لو قطنا لو قطنا نكون هذا إنه واد كرنا يساعي سياسي كولا كيس كده ولا والله هو كرنا يا لو قطنا ونوم بيا عدي بيا الله ينتهي رضا قر معدي هاي قطنا من تطبع متعلني هاي استي هاي عربيننا لكن هو بروفيسور ما كم رواية أنا كفر أنا خليك كتر أنا دا القمامة مغلية هذا سمعتها كفلاجي كي بابك عاد في عناير دقيسو وحنا كلنا لا ندقيسو هنا دبين أذنها يسدبين إن دقيسو
qaar baa khaliifka leer nuwaasa markaa muraayada sidaan idhaahnay inaad ere inan baa kugu soo daraya nabadgelyo inacali roore halow qadija qadija maxaan ku weydiiya harti faylay rabtaa walaal harti faylay waryaa maxamed harti faylay ina ii fadhid baan rabaa bay jira harti faylay haa harti faylay yani nin xoogan baan rabaa bay jira inaad nasibaad u itaal yar tahay malaha waryaanan garanayn ba ilaahay baa igu oga soomaalidu hadhu bay qaar ku soo caay wataa warka way cadaysay waryaa waryaa maxamed warmay oan may odhan wallahi wallahi may odhan war anaga wallahi kugu dhaanina dhegeysa may odhan war may odhaniyo hargeysa nin rooraya bay tiri ka faransiiska jooga ka hargeysa jooga roorayaa dhaama ana dacwad baa ii socota oon inan baan u xareeya layn bay tiri inay ku soo qaatana way dhici kartaa warya wallahi waa laysanada war waalay na qabsan war waalay na qabsan dastuurka way ku jiraa wallahi dastuurka way ku jiraan baa layidhi xamar dastuurka xamar afkoogu ku jiraa waan ogaaday maalintii dhaweyd baan ogaaday waryaa maxamed yaan qaarada laynaga tirtirinay waxa weeye inantan iska qaado wallahi way ku jiraa inan baa ii sheegay sayidkee baa diiday ayuu diidaywataa dayeed ba sheegaysade wataa diiday wataa ku tiri sayid cabdilla xasan aad sheegaysid war waxbu ahaa da doona nagu degdegin no sayidadkiiyo dad waa horera waxay ha nagula meeraysan ina dadkan mayna dad islaama ahay unurta soomaalida mamalaaigti baa ka rawaxday war meesha lagu tabarucaawanaanu ku qorno no adigaadaana afahmaya naga xishooyo niyuu hargeysada adaan nagu yara sugutaan un keenayno qofkan aanu qof u keenayna bersug anu ku qorna sawtan iyaduna tiri sawtan sawtan luuqadeedii sawtan ku tiri sawtan luuqadeedii ku tiri anna waan ku sugay waay tii war waxay tiri dhegeysa xalay maxaad samaynaysay nawaadigaa ku hadlaya na isyaryeelka naga da walaal waadigaa ku hadlaya bc bale waadigaa leh imigaba telefonku bc b uga gala walaal afgaagsan nagula hadal dee nagula hadal walaal waad garanaysaa tan waadiga na fahmaya adigu iyo nagula hadal walaalo aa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 a
maya may kasta waroma way an soomaaliha waroma ha may way isku dhowdhowyiin wax yar baa la mooda afkan ayaa af roma igula yar hadal igu yar sheeg af roma aan ku sheekaysana si aan tabarucaadka kugu qoro qadi jecale ya war nuu maxamed iska gal walaal buuga naxariista gal maxamedow wallahi waan kusoo wanaajinaya walaale gabadh halkee joogtaad rabtaa sheego walaal sheego haddii kale iyadayna fasaxayna iyadaan fasaxayaan nabadgelyo nabadgelyoariyadaybaan fasaxaynaaye naga daaniyo ma habeen walba kari mayno loodhan maayo dad soomaaliyeed baad afahmi weyday dadka soomaaliyeed dadkan wada rooraya afkooguba waan rooraa unbay nagu bilaabayaan midda labaad way isku soo tilmaamayaan barnaamijka waxa ka ceeba isku soo tilmaamka
anigu niman horaan afgaran waaye oo reermeedo ruuruuriyay inaad hablahi soomaaliyeed oo luuqad nooc kalaa gashanaya inaad usoo tilmaanteen barnaamijka waa mid walaal mustafe ah waxaad samaysa walaal hablaha luuqadaa ku hadlaya inamada luuqadaa ku hadlaya wa isku baahayna iyagaas ya walaal isku diisa adigu isku ma diidayo walaal wa nasiib kaysa lambarka kala soo garaac wariya halo asalaamu calaykum halo halo asalaamu calaykum adeer lambarka kala soo garaaca adeer ragga maxbayda ka siiya adeer laba lambar baa meeshan ku qoran lambarkiina suga ka daaya ciyaarta maskiidka halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxma kayfa alxaalak yaa ukhti طيب بخير الحمد لله الله حالك بخير والله كل شيء تمام انت من صومال